Hadday tahay markii kugu horeyso oo aad dinalkan soo booqanayso, fadlan subscribe dheh, sambaleedkana furo saa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Share, like. Bismillah, alxamdulillahi, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd assalaamu, anigoo ah Tiija Maxamed Siido. Maanta waxaan isoo diyaariyey cashar xisaab ah, fasalka form 4-ka, jabtarka koowaad, casharkii labaad, function and co-function identities aa qaadanaynaa casharkeen. Meeshaan fiiri, sin 90 degree laga jaray tita waxay la mid tahay cos tita. Cos titada waxaa ah functionkii ah, sin 90 degree laga jaray titana maxaa waaye co-functionkii waa. Co-function iyo function haddaa ku fahamsi waxaa waaye labadan function xaqlahood haddii la isku daro waxaa ah 90 degree complementary angles loo yaqaanaa. Marka waxaa waaye function and co-function identities. Cos tita waxaa waaye functionkii waaye, sin 90 degree laga jaray titana maxaa waaye co-functionkii waaye. Haye, tan 90 degree laga jaray tita waxay la mid tahay cot tita. Sec 90 degree laga jaray tita waxay la mid tahay cosec tita. Cos 90 degree laga jaray tita waxay la mid tahay sin tita. Sin tita functionkii ah, cos 90 degree laga jaray titana maxaa waaye co-functionkii waaye. Cot 90 degree laga jaray tita waxay la mid tahay tan tita. Cosec 90 degree laga jaray tita waxay la mid tahay sec tita. Example diisa qaadanayna, find the value of tita or x that satisfies each of the following. Waxaa soo saaray tita iyo x. Fiiri su'aasha koowaad, cot tita waxay la mid tahay tan 25 degree. Cot tita raadinaya maxay la mid ahayd? Fiiri marka cot tita formula co-function and co-function identities ka fiirinayna, waxay la mid ahayd cotka waxay la mid ahayd tan 90 degree laga jaray tita ay la mid ahayd. Halaas waxaa la mid keensiinaynaa tan 25 degree. Marka haddii labada isla mid yihiin maxaa waaye xaglahan isku mid waaye. Marka 90 degree laga jaray tita waxay la mid tahay 25 degree. Marka waxaa sameynaynaa soo kala wareeji, waxaa waaye tita waxay la mid tahay 90 degree laga jaray 25 degree. Haddii la kala jaro waxaa waaye tita waxay la mid tahay 65 degree. Midda labaad fiiri, sin tita waxay la mid tahay cos minus 30 degree. Marka sin meeqa la mid tahay leenahay? Sin waxay la mid tahay cos 90 degree laga jaray tita, intaas oo la mid ah cos minus 30 degree. Hadday labada function isku mid, functionkii co-functionka hadday isku mid yihiin waxaa waaye marka xaglahan isku mid waaye. 90 degree laga jaray tita waxay la mid tahay minus 30 degree. Marka soo kala wareeji waxaa waaye tita waxay la mid tahay 90 degree laga jaray 30 lagu daray afwan lagu daray 30 degree. Intaas waxay la mid tahay xagashii waxaa waaye tita 120 degree aanoo soo baxday. Midda saddexaad aa galaynaa, cosec 3/4 intaas waxay la mid tahay sec x. Marka waxaa leenahay sec x intaan lamid tahay cosec 90 degree laga jaray x waxay lamid tahay cosec x lamid tahay. Marka waxaa leenahay intaas la midkeysiinaynaa cosec 3/4. Marka waxaa leenahay 90-kan waxaa loo qori karaa 2 waa kaas. 90-kaas waxaa qoraynaa 2 laga jaray x waxay lamid tahay 3/4. X waxay lamid tahay fiiri marka x waxay lamid tahay 2 laga jaray 3/4. Fractionka markaa soo shaqeyn waxaanu soo baxay x waxay la mid tahay -4. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.